Soomaalida ku nool guud ahaan dalka Saudi Arabia gaar ahaan magaalada caasimadda Riyadh ayaa ka cabanaya qabqabsho iyo rasaaseen aan dadka heebtooda loo kala soocaynin oo maanta iyo maalinimada shalay ahaydba ka socotay xaafadaha Al-Manfuuha iyo Al-Yamama ee bariga caasimadaasi Riyadh rasaaseenta iyo rashadaha ayaa ka dhashay kadib markii shaqaale muruqmaal ah oo dhashay dalkaasi Ethiopia ay ku gacan saareen inay booliska ay ku gacan siiyaan in loo musaafiriyo dalkoodii ay ka yimaadeen halkaas oo booliska rasaas nool ku furay dadkii halkaasi ka agdhawaa oo Soomaaliduna ay ka mid ahayd rashadahaasi ayaa waxaa ku dhintay 6 qof inta la og yahay halka 86 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen oo 28 qof oo ka mid ah dadkaasina ay dhaawacmay ka mid yihiin muwaadiniin Saudiyaan ah halka dad ka janibka ay dhaawacmay aan la garanaynin heeftooda wadamada ay ka soo kala jeedaan dawladda Saudi Arabia ayaa u qabatay rabshadahaasi dad lagu qiyaasay 516 qof oo aan jinsidahooda ay u ka dhasheen aan la kala garanaynin halka gawaari badan oo nooca shacabka wata ah oo lagu qiyaasay 104 lagu gubay goobaha ay amar diidadu ka sameeyeen muruqmaalada u dhashay dalkaasi Ethiopia Soomaalida oo xaafadahaasi aad u dagta ayaa ka cabanay in Saudiyaanka ay dadka kala saareen isla marka hantaana ay rasaasay jirdilka gees kala marayaan qof alaale qofkii dhig afrikaan leh oo sida uu ii xaqiijiyay wiilkan oo qadka iskaafka ugu waramay waxaan nahay madda Soomaaliyeed ee joogta marka wadanka Saudi Arabia gaar ahaan Riyadh dhibka nagu haysta walaalow hadaan kaaga sheegayo aad buu u badan yahay kowna maaha labana maaha aad buu u badan yahay shaqaana ma kuma haysano waxa waaye dhibaatadu xoog badan u badan tahay dhakatii darana waxa waaye nimanka Ethiopianka ayaa xoog maanta u dagaalamay ilaa 6 qof waa la dilay dadkuna way wada madow yihiin oo waxa waaye dawladaynayaan moogtay dadka ninka madow waxa waaye waxa loo yaqaan Ethiopiana loo yaqaan lama kala saarayo oo lama dhahayo macnaha dadkana Ethiopiana dadkana Soomaali lama kala dhahayo maanta meel Manfuuha la yiraahdo waxa ka dhacday walaalo hadii aan kaaga sheekayo dhib weynaa ka dhacay Ethiopianka imika maanta waxay qabsadeen maaragtay meesha la yiraahdo Manfuuha waxay qabsadeen oo ay haystaan markaas sidaas darteed nin madow way arkaan iyaguna dee waxbay ku sameynayaan Soomaalida halkaasii ku nool oo qoysas iyo asqaash isugu jira ayaa ka biili jiray shaqooyinkaasi nolol maalmeedkooda iyo eeladooda jooga gudaha dalka Soomaaliya sida ay leedahay gabadhan oo muddo 2 weeks ah ka bixin gudaha guriga ay ku nooshahay aniga oo ay maxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo ka soo hadlayso magaalada Riyadh caasimadda Riyadh Saudi Arabia waxaan meeshan ka dhiibaa codkayga inaan dib iyo rafaad aan ku jirno oo waddanka Saudi aan ka shaqeyso jirno shalay aan ka xamaalo jirno maanta aan ka xamaalo weynay maxay ahayd Saudigii arrimo badan ay soo rogeen oo dhibaatee arrimadaas waxaa ka mid ah yacni shaqooyinkii horta carabta u shaqeeyay nin kulwana laga soo fadhiisiyey Soomaan gurigan joognaa waxaan socodsanaynaa inaan dib iyo rafaad aan ku jirno oo baahi aan guryaha ugu jirno oo ceeshna aan ka doono karin magaalada aniga hadda yacni cunug yariisaan leehay hooyo iyo aabe iyo ehel aan wada shaqey jiray maantana ma awood cunugeyga yariiska xataa caaniisa ma awood wax kale iska daaya waxaa keentay xataa cunugii anigoo 4 bilood ee caadis laga tashiilay ma shaqeysa karo anigoo taas aan sii shaqeysaa cunuga caaniis iyo ciyo maxay haysaa waxaa naftayda wixii aan raasayo haddana wixii dhammaan naga soo wada xirxirmeen la yiri maxay haysaa kafiil ninkaan kafiilkiis u shaqeyaynin asaga ha goosto maxaa lahay warqadii oo magaalada ugu bixi lahay gabadhaasi ayaa sidoo kale ii sheegtay inay dhowr jeer isku dayeen inay isku dhiibaan qolyaha ammaanka si loo tarxilo iyagoo alaabtooda wata hase yeeshee ay marka ay arkeen in qofku soo diyaariyay aysan tarxilaynin balse qabqabanayaan marka uusan diyaarka ahayn qofka doonaya in waddankiisa loo tarxilo laamiga haddii ay taato muku qabanayaan maruurki yacni oo yacni shurdada loo yaqaan baawurti maruurka la istaajiyay wuxuu leeyahay maxay ahayd inta uu socotiin shalay rujulkiina ku timilayaan haddana rujulkiina ku noqda wallaahi waddanka Saudi Arabia dhibkaas dhibaato ugu weyn oo aad iyo aad u weyn aanaga naga haysto haddaan nahay wadada dhan way xirxiran tahay meel aan ka bixi karno amba qudaar allah kadiya qudaartu way buu waqda waxa dad ceesh meel aan ka doono karno ma jirto sharciga Saudi Arabia ayaa dhigaya in qof muwaadin oo Saudiyaan oo masuulka noqon karo uuna isaga xurriyad dhameystiran u leeyahay inuu sidoo doono ka yeelo taas oo dhaw qaafkii adoomaysiga oo sida ay markale ii sharaxayso gabadhan marka ugu horeysa marka aan dhahay iqaamadkeensada iqaamadeena ma awoodno waxa uu shaqeeyaa kafiilkii oo ninkii halkii nin oo kafiilka ahay waxaan ka samaysan karaa ninkaas maanta
aad u shaqeeyeysid wax kasta wuxuu maado oo kaa samaysanaa sida xayawaanka camal allah ka dhigaa daro waxa ayna ugu baaqayn dowladda iyo in ay si degdeg ah arrinkaasi kala hadasho dhigeeda Saudi Arabia si loo fudeeyo sharciyada ama dib u soo laabashada dalkooda inta ay dhibaato iyo baahdil Saudi gudihiisa ugu noolaan lahaayeen. Dowladda Saudi Arabia ayaa bilowday todobaadkii la soo dhaafay baaritaanka guryaha waddankaasi oo dhan si ay u qabqabtaan dadka ajaanibta ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay ee sharci darrada ku jooga dalkaasi Saudi Arabia. Fiido Maxamuud Fiido, warbaahinta qaranka.